Hai, bismillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da. Waxaan maraynay service page oo hore waxa uu soo naqshadeenay homeka, home page-ka iyo about us page-ka. Marka insha Allah waxaan naqshadeenaynaa hadduu Ali yiraahdo service page. Marka waxaan sameynaa hadduu Ali yiraahdo, dabcan website-kayga waa kanaa. Waxaan sameynaa waxaan dultaga simple HTML template meeshaan ugu jiraan page-kayga. Marka about-ka dultaga, marka about us inaa code soo leeyahay, kadib waxaan leeyahay control L, kadib waxaan leeyahay control C aan leeyahay. Waxaan furanaa marka kadibna waxaan furanaa page-ka service aan furanaa, kadib waxaan ku leeyahay past aan ku leeyahay. So marka past aan ku dhaho waxyar shaashadan aan weynaysto way, markaan past aan ku dhaho, kadib waxaan iska dileedaa dabcan uma baahni paragraph aan u baahni. Marka paragraph-kan inaan dileedaa okay, meeshaan H1 meeshaan about us ay ka tahay, waxaan leeyahay services aan leemaana services way. So marka sidebar kan waxaan soda sky dhaafa insha Allah services aan leeyahay. Marka hadda inta hadda saf aan ku dhaho aan ku laabto bishki aan ku laabto services aan ku dhufto waa kana macnaha, balse wax ma ugu jiro macnaha. Okay, haddaan diyaarsanaa insha Allah service-kan waxaan ku qori lahaa way. Waxaan dultaga code-ki aan tagaa meeshaan waxaa leeyahay marka waxaan furanaa UL aan furanaa UL kaas class waxaan kaga dhigaa services. UL kaas class waxaan kaga dhigaa services control E S A S. So marka UL kaas aan u furto, kadib meeshaan marka waxaa leeyahay history marka waxaa ku jiro service 1 waxaan ugu jiro service 1. Marka waxaan furanaa list aan furanaa list markaan furto safe. So marka listigan waxaa rabaa inaan dhex geliyo paragraph, aan rabaa inaan geliyo paragraph geli. Dabcan waxaan rabaa sorry history service one kan inay listiga gadaashiis marto, ee listiga hoos imaadaa rabaa si aad uga listas marka control X aan leeyahay listigaan aan hoos tagaa, kadib waxaan ku leeyahay past aan ku leeyahay faano meesha marka far oo waxaan iska gelinaa udaami takasti farta daami takasti class daan dhaho lorem fso marka soo isoo baxday, kaliya waxaan leeyahay enter aan leeyahay enter magaa dho. Kadib dabcan intaan saan u badan marabi, marka waxaan sameynaa I think intaan u baahan la qaanaado intaan oo kale hadda la isu qaad. Okay, intaas marka isu qaad waxaa dhahdaa goobida intaas taa ugu badan taa umaleyna, kadib paragraph gadaashiis imaa, kadib waxaa dhahdaa past. So marka intaa iska titir marka class-kan dabcan waxa lay rabi inaan lorem option fartaas aan ku keensado lay rabi, dabcan uma baahni waa iska tirtiraa. Marka hadda daan seef dhaho aan ku laabto beeshkiga daan ku laabto aan refresh aan dhaho waxaa ii soo galaa wixii aan abuurtay waa kana wilibo waxa lay kara waa laba lan lay kara waa marka lankan saddexaad aan iska tirtiraa insha Allah. Waxaan leeyahay waxaan ugu qoran ilaa iyo diin intaan intaas geynaa enter through waaye intaas iska tirtiraa maa waaye hadaa ku laabta da aan refresh aan dhaho sidaan ugu yaraa servisoma marka intaan waaye. Marka waxaa sameyna intaan marka soo koobiyeysana oo listigan ku dhufto koob isoo dheh koob markaa dhahdid listigan hostiis imaaw hoosu
isteen hoostiisa macnaha hoos isu degaa marka lbastusii leeyahay sefan leeyahay marka meeshaan hadduu service on waaye intan waxaa u bixinaa service two intan waxaa leeyahay service two waa leeyahay sorry service two waa kanaa ilaan mid kale saddexaad ay si furna service two bixi service two waa kanaa kan waxaan leeyahay service three service three so marka hadda daa sef dhaho aan ku laabto fresh aan dhaho waa kana saddexdoodaba waa iisoo galeen serviceska marka saddexdoodba qaabkaasa igu soo gala marka waxaan sameynaa service walba dhammaadkiisa read moa racsiina tusaala hadda serviceon soomahan baragraphkaas ingiliis oo kale waxaan gelinaa waxaan dhahaa e waxaan leeyahay hejre igual meelba yuu aadin intan eeda isku xira marka meeshaan waxaa leeyahy marka read mo okay read mo meeshaan marka waxaa dhihi karaa haddii aa rab inuu meel aado waxaan dhihi karaa service one service one html hadduu bijkas ismaysan yahay macno okay waxaan imaana waaya xageen joogaa service one jooga soo maxa waaya service two asagana waan ku daraa gadaashiisa waxaan leeyahay hajra gol service two dot html so marka inta waxaan dhex dhiganaa read more leeyahay waxaan imaanaa service two paragraph kustiisa imaanaa hajra igual waxaan leeyahay service three dot html intan eedaa xira meeshaan waxaan leeyahay read more waay read more okay haddaa seef dhaho aan ku laabto bishkeyga haddaan ku laabto aan refresh aan dhaho waa kuwaa macnaha saddexdoodaba iisoo gal read more marka waxaan ugu daa insha allah style sheetkiisa tagaa qaybta style sheet waayo hadduu wax style ah ma saarna html caadi aan saarna marka style sheetkiisa aan tegaynaa hadduu al yidhaahdo marka codkiina hadduu akan intaan ugu qoran marka stylekan hadda wuxuu nagu darsan yahay failkii aan casharada hore ah page kahore noogu dir waa kana style dot c s s waa soo mahan marka waa kana style dot c s s aan tagaan meeshaana ku qoraa waxaan ka bilaabaa ulka waxaa ii gashan class oo services aa ii gashan soo mahan waa kana class service marka stylekan dul tagaa waa kana stylesheetkiina okay shaqada waxaan ka bilaabaa marka oo stylka waxaan ka bilaabaa dot services waxaan leeyay dot services a ah leh macnaha okay read morkaana ka wadaa waxaan leeyahay dot services a background color waxaan siinaa saddex lixaad lix afar shan lix semicolon hadaa background kale saddex xaadaasi marka haddaan ku laabto bishkeyga aan refresh aan dhaho background coloraasaan soo gafaa marka wuxuu saa isku dhow yahay wax badin ah malaha macnaha marka badin aan siinaa waa saan ku laabanaa waxaan leeyahay badin ten pixel saf aan leeyahay haddaan ku laabto bishkeyga aan refresh aan dhaho waxaa ujeedaa inuu badin yar ii gashto macnaha read more inuu badin yar uu gashta ujeedaa services soo marka services a waa samaysta marka haddana waxaa naqshadeynaa services listigaana naqshadeynaa waxaan leeyahay dot services listi waxaan leeyahay dot services listi markaan sas dot services listi aanu dhaho inta waxaa leeyay marka border minus bottom border minus bottom waayo waxaan rabaa in meeshaan border yar ay ka haystaa macnaa marka waxaan leeyahay border minus bottom waxaan leeyahay two pixel dashit ha noqodaas waxaan leeyahay
كدب دحان لي هاي مدف كان سين اه سدح او لحي حد اه او لو سدح افرشان لي ادى سيف دو هبا انكو لابتو اكنا بوردر كان يرى ايجوز امهم او ودحي معنا اصا اهد هوس اسكاي جوران او بوردر كي او بطن كي اها ايو حق اسكو ديجي يريد موت اسكو ديجي waxaan sameynaa marka bad nafkal skina en horta kan soo soo kala jawaab viewga ana taga waxaan leeyahay word run marka meesha ana taga marka waxaan leeyahay bad nafkal dara xalay bad in ale la tarbis da sef do kulato fresh am do wa kara macnaha border key oo wa gishti oo services service 1 wa kana khidma darta dikta Service 2 akan asing intan awal semana. Service 3 asing intan awal semana. Sidebar kan ion ro on ubus mes nama mereka. Wahai dengan aktif ke ina about ask su guru a service aje. Makau hang semana service dua belas PM lantaga. Aktif ke awal dua kena kelas kena kau dengan. So mak kelas kena aktif integer control X deh. Wahatikta service contact. Intal hat kuda ada fast kuda kedip safe. Ada dah allah on page kena and refresh anda no. Pakai na service. Wahy service kah aktif. Maka service page kah semasa ini semasa sana gua dah marai. Page service entah sana gua dah marai. Oh masa ini semua. No, I not demand page kah contact as masa ini saya not demand.